soomaaliya marka waxaa ka jirta dowlad baa ka jirta in badan bulshada soomaaliyeed ama suldanka somalia wadaartay dowlado kubeelgaar ah iyo dowlado waxyaabo badan oo iskhilaafi ayaa jiray. Dowladda maanta jirta dad badan oo soomaaliyeed lafteeda way dhaliilayaan, dhaliishuna waa wax toosin. Waxaa jiro way dadka qaar leeyihiin deganaansho la-aan siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo horumar la-aan iyo horumarkii oo aan sidii la doonayay u hirgelin ayaa jira. Adiga maadaama aad waayo arag u tahay wax badanna aad cilmi baaris badan samaysay, xagaldaacaasi dowladnimada haysta ama qaabkan horumarka waxaa xagaldaacinaya ama dib u dhigayo, waa maxay waad isleedahay aragtida? Waxaa ogaataa dalal badan waxaa jira sida Soomaaliya la socday Soomaaliya waxay ku heshiisay balse haddii aasibla maanta waxaa ogaanaysaa federaalk aan qaadanay federaalka saxda sababta waxaa waaye federaalkan wuxuu ku dhisan yahay unilateral oo federaal oo ah oo centralism oo dowladnimada lagu xukumo hal meel marka pointa marka waxay tahay sababaha keenayo in waxay tahay dadka siyaasadiin khaasatan in oo hal dhinac bes oo ah siyaasada kenya laakiin siyaasada haddaan mashi waay majority dalkaana wuxuu yahay karo ortodotish dhalinyaro ayuu yahay haddii dhalinyaradan xooggooda iyo in aan laga faa'iiday ani marka waxay keenaysaa in aan mar walba dhibaatada bixinin marka waxaa isleedahay sometimes siyaasadiinta in ay aad ugu gaabiyaan in dhalinyaradan xooggooda iyo xagga dhaqaalaha loo fikiro laakiinse waxaan aragnaa dhinac walba maanta daa ka fiirisad federaalk oo la qaatay dhammaan kama hadlaan waxa quseeya dhaqaalaha dalka oo quseeyo haddii dhaqaalaha aan laga hadlina waxay tahay dhalinyaradan waxay noqonayaan kuwa mar walba u taagan in ay burburiyaan dalkooda khaasatan hadda haddaan fiirisa waxaan degannahay dalkan oo UK aan degannahay badanaa waxaa laga ilaaliyaa in dhalinyarada aysan noqonin kuwa oo ah shaqa la-aan khaasatan dhalinyarada da-da 24 sano ayay ka hadlaan majority mar walba ay ka hadlaan waxay leeyihiin dhalinyarada 24 jirka ma shaqeeyaan ama in ay yihiin kuwa oo shaqeeyaan ayay yihiin sababta loo leeyay 24 jir waxaa waaye markay jaamacadda ay soo dhameeyaan da-da ay jiraan ayaa waxaa waaye 24 jir ayay yihiin marka haddii dhalinyaradan laga faa'iidaysan oo la channel gareynin xooggooda waxay noqonayaan dhalinyaro hadhow ku ah caqabad dalka ayay noqonayaan marka siyaasadda waxaan isleeyahay annaga waxaan isku haysnaa waxay tahay powerka isku haysa waxay tahay keli xoog ayay tahay qolo walbo waxaan aragnaa markay qolada maanta hadda ku joogto markay ka baxaan qolo kale ayaa maanaa factionka dowladnimada marka waxay noqotay groups ayay noqotay marka dadkan group marka waxay hilmaameen majority dalka ayay hilmaameen marka case yarate oo nidaamka dowladnimada marka lagu helo waxay noqotaa in aan la gelinin dalka ayay noqonaysaa marka taasaa waxay keenaysaa in mar walba caqabadka oo ugu weyn oo ah in aan hore udhaqaaqi weyne ayay ka mid tahay midda kalena waxay noqonaysaa sharciga aan la ilaalin iyadana waxay tahay in dalka uusan dhaqaaqin ama dowladnimadeena aysan dhaqaaqin ayay noqonaysaa waxaana ku sababaya ma jirto isla xisaabtan ama in uu dalka uu leeyahay maxkamad oo ah dastuuri qofka markuu sharciga uu ku tunto xataa haddii ay kasoo wareegto 20 sano waxay tahay in qaab mar walba oo meesha uu isaga sugaysa ayay tahay marka haddii aan fiirino waxaa ka dhacda dalka Peru la dhahay madaxweyne ayaa wuxuu ku tuntay sharciga ayuu ku tuntay maadaama uu sharciga ku tuntay markuu xilka u wareegay 9 sano iyo bar kadib ayaa waxaa loo qabsaday xilligaas sharciga markuu ku tuntay ayaa waxaa loo soo istaajiyay in maxkamad la soo istaajiyo oona la mariyo waa hagaag qaybihii dhexe barnaamijkeena ayaynu ku sii siqaynaa doorka dhalinyarada xubinteena maantaan u macgarnay siyaasiyiinta da-da yar ee doorashada 2020-2021 mudane qoryooley waxaad sheegtay arrimo badan oo runtii muhiim u ah ogaanshaheeda dhalinyarada sidaas oo kale ama asaaka ah dowladda iminka jirta carqalado badan ayaa waxay kaga imanayaan maamul goboleedada oo inta badan lagu tilmaamo saamileyda siyaasadda
federaalna waynu qaadanay. Marka aad qodobkan soo xuriso oo aad soo gunaanado, dhibaatada maamul goboleedada qayb ma ka noqon karaysaa dowladda inaysan waxna qaadin? Dabcan, haddaad fiirisid maamul goboleedani waxay yihiin central ayay yihiin. Haddaan fiirino dalal badan oo dagaalo sokay ka dhacay, haddaad fiirisid Liberia, Liberia waxay leeyihiin 15 maamul ayay leeyihiin, although aysan isticmaalin erayga state, balse waxay isticmaalaan counties ayay isticmaalaan. Dal oo ka yar 5 million dad ahaan ka yar ayaa waxay leeyihiin 15 states ayay leeyihiin. Haddaad fiirino dalalka kale oo Kenya ugu dhow oo marba iyadana qaadatay federaal camal, laakiin federaal lama dhaho, counties ayaa la yidhaahda. Dalka Kenya waxay qaateen 47 states ama counties ayay yihiin. Halka Soomaaliya maadaama uu dagaal sokay uu galo, waxay ahayd in la furfuro deegaan walba in iyada iskeeda isku maamusho ayay tahay. Marka laakiin anaga wilito waxaa la yiri maamulada 5 ayaa la yiri. Maamuladaas marka maamul walba qabiilka ugu weyn wuxuu isku dayaa awoodda isaga inuu yeeshto. Qabiilada kale oo ka tira badnaa ay la degan yihiin iyagana waxaa waaye ma helayaan fursad kale ama deegaanada ku dhistaan ma noqone awooddan iyaga malaha. Marka waxay ahayd systemka in la furo ay ahayd nidaam oo self-government maamul walba. Hadda for example haddaad fiirisid NFD Soomaali waa lama dhihin, dal Kenya ma dhihin, adiga maadaama aad Soomaali aad tihiin ismaamula Soomaali ahaanta isku maamula lama dhihin, balse eegan waa lasii kala furay. Haddaad fiirisid Garissa waa county iyo gobol u taagan, waa Jeerna keligeeda ayay u taagan tahay. Marka anaga caqabad ugu weyn Soomaaliya waxay tahay federaalka waxay ahayd in lasii kala furo ilaa 20 hadday noqonaysa 30 ay noqonaysa qabiil walba inuu iskiis u helo state ama county state ismaamulaan ayay noqonaysaa. Waa hagaag, waa aragti runtii ay muhiim ahay lafteeda in la fogro. Waanu kasii gudbaynaa mudane qoryoley, adigoo daayar iyadoo waddankay ka timid, in badanna waxaad ku noolada qurbaha, waayahaaga badanna qurbahaad ku qaadatay. Soomaaliya waa la socotaa dowlad la'aan ayaa in badan ka jirtay, dhibaatooyin badan oo lagu hayo daayarta weliba ku hoga haldoorka ama dee garaadka Ilaahay hibada u siiyey ayaa jira. Sidee baad isleedahay dadka odayaasha ama inta badan yani dhibaatada ku haya dhalinyarada iyagana ay tahay kuwa maanta la leeyahay waxbay soo xulayaan oo iyagaa bulshada kala saarayo, in aad loolan oola gasho adiga iyo ragga saakagaama? Waa runta, waxaa jiraan caqabada jiraan oo caqabadkan laba ayuu noqonayaa. Mid waxa waaye rag oo weligood horta xukunka ku fadhiyay oo haddana ka cabsanaya in isbedel uu imaado. Haddaad fiirisid meelaha isbedel ka dhacaya, mar walba bini'aadamka sidiis banaan isbedelku ka cabsadaa. Wuxuu ugu cabsanaya isbedelka ayaa waxay tahay wuxuu isleeyahay waxaa dhumineysa waxa maanta haysta ayaa dhumineysa. Marka taasaa marka waxay noqonaysaa dadka maanta jooga ama kursiga ku fadhiyaa way adag tahay in ay iyaga u diyaar garoobaan isbedelka dhacaya ama jiilka ama dhalinyarada aqoonta u leh. Haddaad fiirisid muddada 30 sano uu dalkan wax sababa u kaceen ama u istaagin ayaa wuxuu yahay dadka oo kursiga ku fadhiya ayaa waxay noqdeen dad ka gaabiyaan nidaamka dowladnimada ayaan isleeyahay. Marka waxaa la rabay xilliga maanta aan isleeyahay waxaa lasoo gaaray xilliga dhalinyarada aqoonta leh in ay fursad ay helaan ee dalkana ay meeshii rabay oo ugu wanaagsan in ayaga gaarsiinaya ayaan aaminsanahay. Waayahay, waanu kasii gudbaynaa su'aal kale oo iyada lafteeda darban oo aada cajaaba ayaa jirta. Waxaa jira niman lagu tilmaaminaya inay yihiin milyoneero ama dad qani ah oo dhaqaalo badan haysta oo waddanka Soomaaliya jooga. Waxaynu ognahay hay-adaha ugu badan waddanka ka jira ama ha noqdo kuwa NGO-da layiraahdo oo aan taqaana waddanka ka howlgala, haddii noqon lahayd warisgaarsiinta, haddii noqon lahayd xawaaladaha, waxaa jira dad dabada ka riixaya. Dadkaasi waxay haystaan dhaqaale aad u fara badan. Dadkaasi waxaa kaloo ay ku xiran yihiin dadka doonayo inay u ordaan dowladnimada ama xildhibaannimada u ordo. 100 qof ee la doonayo in loo ordo, mid waliba waxaa lagu bixinayaa lacag aad u tiro badan oo malaayiin ah. Lacagtaas xagee ka keenaysa adigu? Waa runta, horta aniga mihi mideeneer horta mihi neer dhalinyara ayaan ahay. Waxaan kuweydinayaa haddaad fiirisid taariikhda adduunka, ma jirto dal lagu dhisay lacag lagu dhisay ma jirto. Haddaad fiirino meelo badan dunida, dal waxaa lagu dhisaa fikir ayaa lagu dhisaa, laakiin meesha lacag ay timaado oo shaqsi lacag la ordaayo, waxaa ogaataa bulshadaas haddii xataa ay laaluush qaataan
waxay u diyaar garoobeen bulshadan in ay noqdaan bulsho ay burburaan oo ayay noqonayaan. Sababta waxa waaye, waxaa albaabka laga xirtay dadka aqoonta leh, waxaa albaabka laga xirtay dadka aragtida iyo garaadka ama fikirka leh in aysan fursad la siin ayay noqonaysaa. Hadda dabcan haddaa fiirisay 20 sano maanta, dadku waxaa jiraan oo lacag leh oo xildhibaane ah ayaa jiraan, balse waxaa ogaataa asalka xildhibaanka wuxuu ahaa asalka dunida maanta aan joogno waxaa laga soo minguuriyey xilliga nabiyada hore. Sababtay waxaa waaye, nabiyada waxaa loo soo diray jiray, qabaayladooda ayaa loo soo dirayay si rasaalada diinta in ay gaarsiiyaan ayay dhaheen. Marka fikirka xildhibaan meeshaas ayuu imaaday, maadaama dadka qabiilada oo maanta soo xulayaan xildhibaanada, waxaa la rabay xildhibaanka ugu fiican ama isdhihi karaan qofkan ayaa karti leh ama aqoon leh oo qofkaas markuu meesha uu tago ama baarlamaanka uu tago wuxuu noqonayaa qof oo ah in rasaalada dowladnimada in uu geeyo dadkiisa ayay tahay, inuu dadkiisa ugu faa'iideeyo waxa ay u baahan yihiin ayay ahayd. Laakiin maanta xildhibaannimada waxay noqotay shaqsiga wuxuu isleeyahay haddii aan xildhibaan helin waxaa noqonaya shaqsi la xeraya ayaa noqonaya, haddaan xildhibaan noqonin waxaa noqonaya shaqsi oo raba inuu ku ilaalsado businesska ayay noqonaysaa. Laakiin haddaan fiirino erayga xildhibaannimada waxay ahayd marka hore ama siyaasadda waxay noqonaysaa qofkan in uu ku hormariyo danaha dadkiisi ayay ahayd, oona dad waxaa jiraan oo ku tiirsan dowladnimada ama in ay yihiin waxa ay u baahan yihiin ayaa la rabay ninka xildhibaanka inuu u qabto. Laakiin waxaa ogaataa marka qofkaas lacag uu ku imaado waxaa adkaanayso bulshadii kale hadhowday oo ama laaluush qaateen inuu albaabaha ka xirtaan, horaana waa wax cusubna ma aha. Marka dadkaas marka waxaa lagu challenge garayn karaa ay tahay waa in horta dadka oo codeynayaan in ay fahamsan yihiin waxa ay u codeynayaan ayaa ka horreysa, ayaan isleeyahay aniga. Isla qodobkaasi si aanu barnaamijkeena usoo gudanno, bulshada soomaaliyeed inta badan way arkayaan xaaladaha waddanka ka jira. Qof kasta oo soomaali oo wadani ah ama haldoor ah ama waayo arag ah waxa uu ka hadlayaa wanaagga, wuxuu ka hadlayaa inay fiican tahay in dadka wanaagsan darka siyaasadda lasoo fariisiyo. Haddana ma dhacdo, maxaad is leedahay, maxay isu waafaqi leeyihiin hadalka wanaagsan ee dadka soomaaliyeed inta badan ku tilaabaan iyo ficilada guracan ee mar walba taagan? Aniga waxaan isleeyahay, waxaa mar walba ka gaabiya siyaasadda dadka wanaagsan ayaa ka gaabiya. Dadka wanaagsan waxay isleeyihiin adiga ha lagu yeeray, qof kuu yeeray horta ma jirto. Waxaa la rabaa shaqsiga wanaagsan isaga waxaa laga rabaa inuu istaago, una u istaago bulshada uu isleeyahay waxaan ka mid a dadka kartid leh ama waxaan ka mid a dadka aqoonta leh. Marka dadkaas waxaa laga rabaa in ayaga istaagaan ay raadsadaan ayaa la rabaa, si ay bulshadan ay uga gadaan fikirkooda iyo taladooda iyo waayo aragnimadooda. Waxaa la rabaa in ay bulshada marka ay galaan ayaa iyaga la baran karaa, ayaana fikirkooda uu noqonayaa mid ay bulshada ay soo dhaweeyaan, ayaan isleeyahay. Waayahay qodobkan gabagabadii barnaamijkeena ayaan ku sii saqaynaa doorka dhallinyarada. Xubinteena maanta aan ugu magac darnay siyaasiyiinta da'da yar ee doorashada 2022-ka. Mudan Qoryooli, waxaa jira in musharaxiinta u ordaya doorashada in lacag diiwaangelin oo laga qaadayo cadad dhan 10,000 ilaa 20,000. Lacagtaasi maxay tahay? Maxaa lagu qabanayaa? musharaxuse hadduu musharaxnimadiisa waayo, lacagtan miyuu dib u helayaa? Maya, horta waxaa qalad ah aniga ahaanteed isleeyahay, dal 30 sano oo ku jiray burbur ku jiray, dal 30 sano dhibaato ku jiray, haddana in shuruud loogu dhigo in la yidhaahdo qofka xildhibaanka waa inuu isku rajis gareeyaa lacag cadad oo la eg aqalka sare inuu yahay 20,000, aqalka hoosena uu yahay 10,000. Tan marka waxay micneynaysaa qofka faqriga ama qofka aqoonyahanka aan awoodin lacagtaas, in uusan fikir haysan, inuusan idea haysan, only fikirkii idea-da shaqsiga haysta uu yahay ninka lacagta haysta bas ayay noqonaysaa. Tan marka waxay noqonaysaa, haddana haddaan fiirin maalindhaweed waxaa ka dhacday dalka Kazakhstan, waxaa lagu soo reegay registration-ka xildhibaanimada, waxaa la yidhi ninka xildhibaanka waa inuu bixiyaa $28 inuu bixiyaa. Laakiin dalka dhan oo Kazakhstan ayaa waxay sameeyeen banaanbax ayay sameeyeen, baarlamaanka ayay tageen, waxay yiraahdeen tartan, waxay yiraahdeen lacagtan waxay ka mid tahay waa lacag fraud ama qaacinnimo oo ah. Sababta waxa waaye,
xildhibaanka ma wuxuu matalaa bulshada ayuu matalaa, haddii lagu xiro lacag lagu xiro ama hadda khaasatan soomaaliya hadaa firi lacag cagdeeda oo 10 kun markuu qofka lagu xuko oo la yidhahdo waa inaad bixisaa oo haddana uu laaluushaa dadka oo doorashada galaya uu laaluushaa, waxaa kuu caddaanayso shaqsigan lacagta bixiyay ma noqonayo, shaqsi ummaddan badbaadinaya ma noqonayo. Wuxuu ku xisaabtamaya lacagta ka baxday muddada 4 sano ee siduu lacag zaa'id ah oo profit ah inuu ku heli karo ayay noqonaysaa. Hadaa fiirino Uganda maalmood iyadana waxay ka banaan baxaysay waxaa lagu soo rogay xildhibaanada in ay registration ay bixiyaan $800 waxaa ka banaan baxay dadka Ugandeska xisbiyadooda siyaasadiinta kulli way ka hor imaadeen, laakiin Soomaaliya waxay ku tusaysaa in maanta aan iska wareysanayn oo noo dhaqat waxay noo noqotay culture ama dhaqan ayay noo noqotay in aan dhahno waxaa doorashada lagu galaya lacag ayaa lagu galaya, ama qof hebel waxaa wataan dal hebel ayaa wataan oo lacag ku bixinayso. Marka waxay ku tusaysaa Liberia oo waxay soo mareen civil war anaga ka xun ay soo mareen, laakiin dastuurkan markay aqris waxaa ku qoran shaqsiga musharaxa ah inuusan hadduu lacag uu kasoo qaato dal kale wuxuu noqonayaa in qiyaamo qaran uu sameeyo. Marka waxay noqotay dadka Liberia in olwaay shaqsi inuu lacag kasoo qaato dal kale uu kasoo qaato ayaa ku adkaatay. Marka anaga marka waxaan Soomaali ahaan waxaan isleenahay lacagtan waxay u horseedaysaa dalkan inuusan kicin, inuusan horumar uusan gaarin, mar walba waxay noqonaysaa caqabad oo ah only dadka mar walba corruption sameeya in ayaga noqon doonaan kuwa fursad leh in ay doorasho mar walba imaadaan, laakiin bulshada inteeda kalena waxaa waaye albaabaha laga xirtay. Waa hagaag. Su-aasha ugu dambeysay mudane Bariyole, ayaan doonay wax kaa weydiiyo. Maadaama aad xildhibaannimo u ordayso, aadna doonaysa inaad bulshadaadi wax u qabato, bulsho badan oo Soomaaliyeed ay kugu xiranto asxaabtaada ay tahay, waxa aad horumarsanayso ee aad deegaan doorashadaada dadka jooga ama reerkaaga ah aad u sheegayso oo aad ugu baaqayso waa maxay? Kusoo dhawow. Horta waxaa ogaataa waxaan u laabanaynaa qarnigii 16 centuries waxaa jiray lix tobnaadkii waxaa jiray nin ahooyahan oo dalka Jarmal, wuxuu u tagay 4 sano wuxuu tagay waxbarasho Faransa xilligaas loo tegi jiray. Markuu 4 sano uu ka tegay Faransa uu ku laabtay dalkiisii Leipzig ama tuuladiisii uu ku laabtay Leipzig oo dhahay ayuu isugu yeeray dadku isugu yeeray. Markuu dadka isugu yeeray wuxuu ku yiri waxaan rabaa inaan dhiso bulsho oo leh fikir warshadeed leh, alla ka cabsinay leh. Marka waxay u tusaysaa maadaama aan waqti dheer aan kasoo maqnaa dalkan oo ah sawahana uu qofka ugu maqan yahay ama wadankiisa ugu maqan yahay, daruufaha ugu muhiimsan waxay tahay inuu markuu laabanayo uu la laabto halka uu joogay cilmiga iyo waayo-aragnimada ayay ka mid tahay. Waxaa taariikhdo dhan haddaad dib u tagtaa u fiirisid, dadka wadamada dhiseen badankood waxay ahaayeen dad ka tega dalal ilbax ayay ahaayeen. Waxaa ka mid hadaa fiiris xataa Maraykan hadaa fiiris dadka ay ku faanaan founding father ay ku faanaan waxaa ka mid Benjamin Frank in la dhahaa umaleyna waa nin hadda dollar ku sawiran waay. Wuxuu ka mid a dadkii London imaadeen ayuu ka mid ahaa xilligaasna waataqaanaa Maraykankan waxaa dal gumays ku jira ayuuna ahaa oo Ingiriiska gumaysana 3 dalal ayaa gumaysanaya. Marka muhiimadu waxay tahay dadka oo waddan ka soo baxay ayaa mar walba waxay yihiin dadka markay wadamadooda ku laabtaan oo dhisaan ayay ka mid yihiin. Meelaha ay ka tageen hadday noqoto cilmi ay ka qaateen, hadday noqdeen ay ka qaateen fikir ay ka qaateen ayay yihiin. Marka waxaan isleeyahay maadaama waqti badan aan kasoo maqnaa wax sheega aan la laabanayo waxay tahay aqoonteed iyo waayo-aragnimadeedii, ayaan isleeyahay in aan bulshadaas wax badan ugu bedeli karo. Ma isleedahay gabagabadii waxaad noqon doontaa ruux loo aayo oo ka saaro dhibaatada deegaanka aad isleedahay aad kasoo jeeday way ka jirtaa, ma ku hanweyn tahay, maxaadse ku caddaynaysaa in aad wax weyn ka qaban karayso arintaasi? Soo dhawow. Horta waxaa la yidhaahdaa siyaasiga waxaa laga rabaa inuu yahay qof carada yaqaana ayuu yahay. Hadaad fiirisid ninka la yidhaahdo aabaha dhaqaalaha economics oo lagu yeero Adam Smith,
shayga siyaasiga waxaa la rabaa marka hore inuu yaqaan xaalada dalkiisa, midda ay tahay wax soo saarayso, iyo midda u baahan in la kobciyo. Erayga siyaasiga taas ay tahay. Marka maadaama aanahay qof aqoontaas oo leh, waxaan isleeyahay in aan wax badan aan kusoo zaaydin karo anigoo isdhihi karo. Waxaan ka mid ahay dadka oo carada yaqaano, hadday tahay midda wax soo saarayso, hadday tahay midda u baahan kobcinta ay tahay, hadday noqoto midda oo beeraha, hadday noqoto, hadday mid ay noqoto dhaqaalaha, inta waxaan isleeyahay qof oo aqoontiisa ay tahay kaamil ayaan isleeyahay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Inta ayaan kusoo afmeerinaa barnaamijkeenii doorka dhallinyarada, xubinteena maanta aynu kaga hadlaynay siyaasiyiinta da'da yar ee doorashada 2022-ka. barnaamijka waxaa maanta igu marti ahaa mudane Cabdi Daahir Islow ama Cabdi Daahir Xasan Islow oo ku magacan dheer Mr. Qoryooley. barnaamijka waxaa idin daahdahaynaya anigoo Suux Gabroon ee xagga farsamada, waxay noo qaabilsanaa Injineer Muude. Intaa barnaamijka mid la mid a ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa fiya maalila. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.